maanta halkan waxa ku ciyaari doona oo la isku arki doonaa waa maamulka magaalada Wajale iyo maamulka magaalada Jigjiga. kubad baa la ciyaarayaa, kubaduna cadaan iyo madow bay leedahay, cid un baa nasiib ku siinaysaa, guushaan uu isa siin maaye, ama anay raaci doontaa, ama ciidanka kale ay raaci doontaa. Hadday alle iga badiyana hambalyaan leeyahay, haddaan badiyana waxaan leeyahay ii hambalyeeya. waxaaleeya Wajale weli waxay dhibicaheegiiba sii xajisanaysaa halka Jigjiga ay baadi goobayso kooxdii ay ka badin lahayd. Aadna way u adag tahay baa ciyaartu laleeyahay, bal ka waraysay waa Jigjigi maanta Ilaahay baankaa kaaga reebaan leeyahay. saddexdii dhibcoode hore halkay kaa mareen bay maanta tana kaa maraysaa. waxaan leeyahay Ilaahay ibaankaa kaaga reebo hambalyaan leeyahay. waad ku maasantaa cumar ciyaartu ciyaartii hore way ka duwan tahay maamulka magaalada Jigjiga aad baan u taageersanahay waxaanu taageerada arkaysanay iyagaan u fadhinaa qorax kuleelka aan ugu imaanay diyaar baan u nahay inaan mar walba aan qorax kuleelka u fadhino maamulka magaalada Jigjiga koobkii horena iyaga qaaday koobkana iyagaan la rabnaa insha allah weli ilaa imika maamulka magaalada Jigjiga halka wacna kabu guuleysan taas maxaa isla kolay anigu waxaan isleeyahay guuldarada koowaad waa guusha wadadeeda marka shalay toolay maanta waad arkaysay ciyaar wacdaray soo dhigeen aduu guul baan u rajeynaynaa insha allah waan u taaganahay markasta waxa sabablaad aragtina iyagu taaganyihiin waa dhanka taageerayaasha markaad aragto maamulka magaalada Wajale iyo maamulka magaalada Jigjiga waxaa aad uga badan taageerayaasha Jigjiga miyay is urursadeen ma isbalanseen dadka ma isbalansateen ma isku timaadeen walaahi markasta si haddaad u aragto gobollada xataa markay ciyaarayaan waad aragtay badanka maamulka magaalada jirta taageeradooda aad buu fara badan yahay wacdarayaal fara badanna way soo bandhigaan ciyaartu kow ma taagno way socotaa annagana wacdarahan waad naga wada sugitan taageerayaasha gabdhaha Jigjiga haddaan nahay awlaadul caasima guul baan la yeeshaanaa balse aad u aragtaa ciyaarta waxay gabagabay sii socotaa haafkii dambe sii dhammaanaya welina laysma karin sidaad u aragtaa runtii labada dhinacba ciyaar aad u qurux badan bay muujiyeen labada dhinacna waa taageersanahay waan u dhexeeyaa tii badan soo baanahay aad bay ciyaartuna macaan tahay runtii labada dhinacba ma kala dhacaan waxaan leeyahay saa iyo si ka fiican ciyaaraha dambe waan u fadhiyaa kuwaan labadaba guul baad wada rajeynaysaa labadaba guul baan rajeynayaa laakiin midka siyar leedahay waa umaleen maayo runtii maadaama fanaan u dhexeeyaa ahay labada shacabba labadaba waan taageersanahay.